xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Ceerikaabo ayaa kulan bulshada qaybaheeda kala duwan kula yeeshay hoolka Istanbul ee magaalada Ceerikaabo. Kulankaas ayaa daaranaa isxog wareysi ay xildhibaanadu la yeelanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Ceerikaabo. Bulshadii kala duwaneed ee kulankaasi ka soo qayb galay ayaa dhankooda halkaasi talooyin uga soo jeediyey golaha deegaanka cusub ee degmada Ceerikaabo, waxaana halkaasi lagu lafaguray waxyaabaha soo qabsoomay iyo waxyaabaha hadda la qaban doono. Sidoo kale waxaa kulankaasi ka soo qayb galay maamulka gobolka Sanaakan degmada Ceerikaabo, intooda badan xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka, waayeel, waxgarad, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Ceerikaabo. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerikaabo mudane Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka oo halkaasi bulshada xog ka siiyey waxyaabaha ay qaban doonaan iyo waxyaabihii hore ugu soo qabsoomay, iyagoo bulshadana ugu baaqay inay cashuurta iska bixiyaan si loogu horumariyo baahiyaha aasaasiga ah ee ay u baahan yihiin. Xafladan maanta aynu isugu nimi waxaa gartay oo sababay inaynu isu nimaadno golaha cusub ee deegaanka ee degmada Ceerikaabo, iyaga oo door biday inay dadweynahooda arkaan, una waramaan, lana tashadaan. Waxaynu iman doonaan hortiina wixii dardaarana iyo wixii xog warana iyo wixii ballana inaynu fulino ayaa loo baahan yahay, waayo waxaynu rabnaa waa horumar. Horumarna wuxuu xambaarsan yahay waa dhaqaale. Haddii dhaqaale la waayo, horumar socon maayo. Waa in cashuur la helo, waa in meel looga soo wada jeedo waxqabadka. Midii suuro geli mayso aan waxqalanno, midii aqharsanno socon mayso. Xafladdani waxay ahayd in la isku waraysto oo xogta lagu kala qaato. Waxaa markii hore meesha ay wax inoo joogeen oo golaheennii hore inaga tegey iyo maamulkayagii hore meesha aanu annagu wax keennay iyo golahan cusub qorshaha uu doonayo inuu inagu hoggaamiyo muddooyinkan dambe. Waxaan aynu arkayno ama aynu ka sheekaynayno waxaa lagu keenay iskutashi iyo doonasho aynu doonanay oo aynu dabagalay hay-adaha ha noqoto dowladda xaggeeda ha ahaato ayuunbaa waxaan inooga yimaadeene. Dakhliga dowladda ka soo baxa ama degmada Ceerikaabo gudaheeda ka soo baxa mushaharka shaqaalaha ma daboolo. In la ogeysiiyaa waxa marxaladda ay degmadeennu marayso, meel baynu ka bilownay zero ah, meel dhexana waa maraynaa, meel shii wanaagsanaydna inaynu higsanno baynu doonaynaa. Intaasina waxay u baahan tahay isku duubnaan iyo wada shaqayn iyo in dowladdii dee dhagaha loo furo oo wixii waxqabad ahaana iyada laga sugo, wixii iyadu ay u baahnayd ee cashuur ahaana la siiyo wey. Waxaan nahay golaha deegaanka ee cusub. Maanta halka waxaanu isugu kin yeedhnay waa talabixin inaad na siisaan iyo inaan idiin sheegno higsiga iyaga iyo qorshaha iyagu wuxuu yahay. Marka koowaad, waxaynu ognahay magaalada Ceerikaabo bulshadu nasoo dooratay ayaamihii dhowatay 2013 mayna soo dooratay. Sababtay noo soo dooratay waxay ahaayeen inaan samayno isbeddel, inaan samayno horumar, in waxaa qalbiyada bulshada ka buuxaya ay annaga noo igmadaan oo aanu berito markaan golaha tagno aanu qabanno. Annaguna waxaa noo bilaabmi doona maanta iyo maalintii aanu xilka la wareegnayba wixii aan qaban doono waxay noqon doontaa maalinta aan halka ka tegi doono inaan ka badsan doono insha allah. Aanu noqon doono golihii ugu waxqabadka badnaa, laakiinse waxqabadkaas aan ku celcelinayno ee aan lamaanto dhan leenahay waxqabad baanu idiin soo wadnaa ogaada oo waxa weeye idinkeen ka imanaysa. Markaanu shacabka ahayn dowladda hoose waxaan u haysanay inay maxaan ku yiraahay caqabado badan ku tahay horumarka degmada, laakiin markaanu meeshii tagnay xog baanu soo helnay. Xogta aan soo helnayna waa intaa aanu idinla wadaagnay. Waxa kow aanu hadda rabnaa inaan jebinno dayrkii dowladda hoose iyo shacabka u dhexeeyey ee ahaa in maxaan ku yiraahay fariimaha dowladda hoose haddii la rabo in wax loo saxo message-kana loo diri jiray ama Facebook-ka la diri jiray inaan barnaamijka meesha ka saarnaan rabnaa oo aan ka dhigno
shacabku wixii dhaliil ay arkaan ay dawladda hoose xafiis u furto oo aad keentaan tiradan waxaasa dhaliilidiina. Sidoo kale waayeel waxgarad aqoonyahan haween dhalinyaro iyo dhammaanba bulshadii kasoo qayb gashay kulankaasi ayaa sheegay inay bixinayaan cashuurta lana shaqaynayaan golaha deegaanka cusub ee lasoo doortay. Waxaan leenahay hala ballan qaado, ninkii guri lehe gurigiisa inuu cashuurta bixiyo, ninkii jagale jagadiisa bixiyo, ninkii toban lehe tobanka laga qaado, taas muhiim weeyaan. Mid cusub oo yiraahda xaggee laamigu ka xigaa, xaggee waddadu ka xigtaa, waxaynu isiri intaad kaa dooran lahaydeen mid waddada garanayo baahida 20 sano baahida reer Eerigaabo taala garanaya hal la doortay ahayd. Waana dagaalkeenni iyo juudigeennii waa ku guuleysanay. Odaygana waxaynu ka rabnaa waxqabadkii. Dhagaxna wax ugu dhiibi kara waa inaan anaguna maalintaas soo diyaar garoobaayo. Dee waxaygii la imaada haddii baaldi loo baahanyahay waa inaan baaldigeeda soo qaata oo si carhala laga helaa inuu meeshii joogay wax lagu qabanayo. Taas waxay keenaysaa inaynu noqono dad wada diyaar. Waa inay gacanteena iyo sheebkeenu laftigoodu ay isgaadhaan oo waxa weeye wixii loo baahdo wax la huraa. Haddaba dhalinyarada mid baan ku kordhinayaa. Horta miyi iyo magaalaba waa laydinka soo doortay. Degmada Ceergaabo horta shaqada ku ekaysinina miyigana gaadhsiiya. Dadka reer miyiga ah waxay keenaan adhi oo waxay keenaan geel. Awrka ay keenaan ama lo'da ay keenaan bil ama laba bilood bay ka maqnaataa. Dhibaato noocaas ayay qabaan dadka reer miyiga ahi. Waana dadkii codkeedi soo siiyey. Horta tallaabada u horeysa qaadaysaan. Cashuurta ugu badan ee baaqataan waxay ku baaqataa waxa weeye waa dhulka iyo gaar ahaan guryaha. Guryahana dadka waxba moodaa inta badan aanay u haysan cashuur laga bixiyo. Insha Allah waxa weeye horta kulanka waa bilaabaya. Xaafadaha waxaan oran lahaa in guddiyo loo sameeyo. Guddiyadaas oo ruuxaanta waxa weeye ka caawisa qolyahan laftirkooda cusub xagga cashuurta. Dadkan idinku soo hawshooday dadweynaha ah waxaan iyagana leedahay xildhibaanadan waxaynu u dooranay inay wax inoo qabtaan sida ay sheegeen iyagaa taynu oran lahayn iyo tii ay iyagu ballan qaadayeenba iyagaa dhammeeyey. Waxaan markhaati ka ahay oo dadkuna ka markhaati furaya cashuurta siday tahay inaan loo bixin. Cashuurta anigu Maraykan baan ka yimi, waddamada aad ka waaweyn weeye. Cashuurta haddaadan bixin sanadkii gurigaaga, alaabtaada, gaadhigaaga inta waa la qaadanayaa. Ceergaabo anigu waan maqlay, dee waxaa lagu leeyahay gurina waa laga qaadaa, gurina lagama qaado. Marka dadku isku dayanayaa xildhibaanada iyo maayarka, waxaan rajaynayaa imaad soo saartaan sharci adag oo lagu bixinayo cashuurta. Waa wax loo baahan yahay. Golaha deegaanka degmada Ceergaabo waxaan ku codsanayaa inaad dhiirigelisaan xagga nadaafadda oo meelahan maartay kabadhada qaadka ee lagu soo daadinayo waddada inaad taana waxa weeye aad iyo aad moogtay. Waxaa kale idinka codsanayaa inaad ku darsataan meelahan waddooyinka la marayo dhasbiinada oo qashinka haddii caagad waddada halkii lagu tuuri lahaa, halkii bac lagu tuuri lahaa, in dadkeenna aynu ku wacyigelino inay qaadaan oo ay halkaa ku ridaan si magaaladeeda nadaafadeedu kor ugu qaado. Waxa weeye haweenku haddii aanu nahay waan soo dhoweynaynaa golaha deegaanka ee cusub iyo la shaqayntiisa. Waxaanuna ka codsanaynaa golaha deegaanku inuu ku darsado aktifsiyadiisa iyo waxqabadyadiisa inuu lafdhabarta ka dhigo haweenka. Gabagabadii waxaa kulankaasi ka hadlay qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag injineer Axmed Cismaan Xasan oo kulankaasi soo gabagabeeyey. Deegaankii hore iyo maayirkii waxqabadkii ay qabteen waa laynoo sheegay. Aad baynu ugu hambalyeynaynaa deegaankan cusub. Waxqabadka cusub ay noo ballan qaadeen aad baynu u soo dhoweynaynaa. Sida ay golihii deegaankii hore ula shaqaynaysay si ka dardar badan loola shaqeeyo iyo in bulshada gobolku cashuurta bixiso. Waxaan leeyahay awalan bulsho Ceergaabo ma waadi soo bixiya cashuurta dowladda hoose tii idinku waajibtay iyo tii idinku baaqatayba. Oo guryaheenna iyo jagooyinkeenna aynu leenahay reer Ceergaabo idinku golaha deegaanka iyo dowladda hooseba qorshe dhammaystira samaysta aad hawsha laynlayn ugu raacdaan iyo cid gaar ood u qaybsaan oo waa waafaqsanaya heerigii ahaa xaafadii walbaba dad gaar ah ha loo sameeyo. Cashuurtan ardiyadda ee guriga lama bixiyo guryaha tan jagooyinka waaweyn ee waddankan ilaa iyo xagal meeshaa doontaa dad gaadha jagaa wada seesan oo wada calaamadaysan tahay dakhlina idinkama soo galo. Waxaan leenahay maamulkiina cusub jaga aanu dakhli idinka soo galay danguud ka dhiga bahasha ha la bedelo. Haddii kale dakhligeedu ha idinku jiro dee soo xareysa dakhligeeda waa in la helaa.
way hadaynu taabixino wala xisaabtami karaa inagu golii deegaanka maxaad qabteen tamarkaasaynu leenahay waana ku hanbaliyeynaa imika lafteeda inay bulshada soo hor dhigaan ay dhaadaan waxay noo baahanahay inaad maaragtay nala xisaabtantaan ta kale waa nadaafadda haddaynaan cashuur bixin nadaafad samayn mayno magaaladeena bilicdeedu qurux badnaan mayso laakiin markaad tag ismeer tahay ee aad ka soo qaado gurigaaga ardiyadiisa bixinayso ee meelo kale haddaad ka shaqaysa wixii kugu waajibay iska bixinayso adoo jiwanadaasi taad hortagaysa aad qashigaaga qaadi laada waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada Ceyrigaabo.